السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن اخيارتنا داوانا ساي ايدي الكيم با ميل كستوا اتشوكتان كسور دو هذا مركلة ايو ميد كميدا برنامشة دي نان ايدي كوكو تلقل نايمان تو تلادا تاريخ دو والحيا لباتن كا سبتمبر سنة كا لباكون يسدحيا لباتن برنامش كينا نوحي نوكو فاهين دورنا فاهين دير هذا او كسو بحيسا يوكرين او شيغان ايسا ايني ديشي tarihi ciidamada badda ee dhinaca badda madow ee waddanka ruushka iyo 24 kale oo saraakiil oo ruusha hadaba sidee wax u dhaceen ruushka maxaa waro ka soo baxay xaaladda guud waa sidee iyo ruushka oo weeraro u muuqda argoosi ku qaaday deegaanka ka tirsan odessa waddankaasi ukraine wararkii ugu dambeeyay ukraine ayaan qaybtan ku faahfaahinayaa safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online kulanti wanaagsan mar kale xiyaaray meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii ugu horeeyay maanta oo talaada aan idin soo gudbinayo barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa gabi ahaantiis wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya Ukraine iyo weerarada mid walba ay sheeganayso in iyadu ay guulo ka gaareen hadaba wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan telefishinka CNN ee waddanka Mareykanka laga leeyahay wuxuu sheegayaa Ukraine waxay sheegtay inay dishay taliyihii guutada badda madow ee ciidamada badda ee waddanka Ruushka weerar ka dhacay magaalada la yiraahdo Sevastopol magaalada Sevastopol ayay weerarka ka fuliyeen hadaba dhinaca kale sargaal sare oo ka tirsan Ukraine ayaa isaguna waxa uu sheegay waxaa la dilay buu yiri taliyihii ciidamada badda madow u qaabilsanaa waddanka Ruushka Admiral Viktor Zokolov kaasoo lagu dilay weerar gantaalo oo lagu qaaday xarunta ay ku leeyihiin ciidamada badda madow ee Ruushka dhinaca jasiiradda qaram waxaa soo kale weerarkaasi lagu dilay buu leeyahay 34 kale oo ka tirsan saraakiisha sare ee ciidamada badda waddanka Ruushka waxaana la dhaawacay buu leeyahay 105 ka tirsan ciidamadaas waatay waxaan arkaynaa marka miidiyihii reer galbeedka saraakiishii sare ee ciidamada Ukraine oo faanaya oo ka hadlaya in ay dileen sargaalkii ugu sareeyay ciidamada badda ee qaybta badda madow ee ciidamada Ruushka iyo 30 kale 100 kalena ay dhaawaceen sheekadaas marka halkaas ay ku nusantahay Ruushka marka maxaa waro ka soo baxay oo jawaab ah wax jawaab ah oo Ruushka uu ka soo saaray arintan ma jirto ilaa hadda waxa kaliya oo hadlaya waa Ukraine iyo warbaahinta reer galbeedka oo aad u buunbuuninaya arintan ayda tuso sawirada goobta weerarada lagu qaaday waa saldhiga ciidanka badda Ruushka ay ku leeyihiin badda madow waxa leeyahay waxaa lala beegsaday gantaalo ku dhacay qaar waxay leeyihiin diyaarado drone ayaa lagu weeraray marka waxaana lala eegtay xilli halka la leeyahay shir weyn baa uga socday ciidanka waddanka Ruushka sida Ukraine ay leedahay Ruushku wax tafaasiil oo dheeraada oo arinka uu ka soo saaray ma jiraan laakiin weeraro Ruushka uu qaaday ayaa waxaa lagu macneeyay inay yihiin weeraro argoosiya hotel weyn oo ku yaala Odessa oo la rumaysan yahay isaguna inay kulamo kulahaayeen saraakiil sare oo Ukraine ah qaarna ay fariisimo u ahaayeen ayaa isaguna cagta la mariyay markii Ruushka uu duqeyn baabax uga dhigay ayay tusu isagana sawirada laga soo qaaday hoteelkaas oo ku yaala Odessa meesha la yiraahdo oo la leeyahay waxaa isaguna ku sugnaa halkaas
دور بقول او عيدمو يا سراكيل اه او هلكا قاركود شرر اي اوغا سعودين هوتيل كي مركا واح كبت بادي اساقونا مجران بالالي هاي او روشكا سيداسو اوغالي مركا وا اركيسا دقال كي واح لاي سوريبان عماله روشكا واحا نفتا كوليبتي باهاشان للي هاي درونك هداي تاي مدة إركا هودا كوشرتا هداي تاي مد بدا هوستيد لوصو مريو تاسو قاتي كتشوغا روشو اي دي شاقي واكو وراري باشاس واح اوكا قبل كرو مالي سي او يالا مالي درون كاسا راحادا لوغا قادي هدا بوحان ادين تسينا يا فيديو موجنا يا ايدا مو للي يا هاي واحا اي لولكا ديگيان بدا هوستيد اكو تورايان gujisiyo yar yar oo drone ah oo isqirxinaya si badda oo dhan ay marka drone kaas gujiska ah ay u socoto oo maraakiibta ruushka ay u raasadaan oo ay ku dhacaan marka shaki weyna marka halka ka jira videoga waxa soo bandhigtay wasaaradda gaashaan dhiga ee Ukraine gujisyadii oo badda la dhigayo macnaha drone ka aha oo badda lagu sii deynayo oo la rabo inay qarxiyaan maraakiibta ruushka waana drone badda lagu sii deynaya dooma laga dejinaya ciidanka marka dejinaya wajiyadooda waa la daboolay u fiirso wajiyada waa la daboolay lama arkayo videoga waa la qariyay laakiin hawlgalkii la dhigay wax leeyahay Ukraine ciidankeeda haduu ahaan lahaa kor iyo hoos dagaalku way ku jiraan maxaa u qarsoon laakiin waxa laga shakisan yahay qolo kale inay hawshan ku lug leedahay oo iyada ay dhigaysay oo Ukraine iska dhigayso oo macnaha Ukraine shaqada waa loo qabanayaa aaminsan hadaba ay idin tuso videoga sida loo dhigayo drone-ka badda gunteeda la geynayo waatay marka waxa kale la yaab leh video ayaa isna ruushka soo duubeen oo ku saabsan hab ay sheegeen inay uga hortagayaan drone-ka dhibaatada u keenay ciidankooda ku sugan Bakhmut Bakhmut waa meesha ay ka qabsadeen Ukraine waxa wareerisay drone-tan Ukraine ay wareerisay halkan ay way maana inta uga imaana inta markii dambe waxay sameeyeen shabaqe xireen cirka meesha hawada ayaa shabaq lagu xiray shabaq kala la xiray waxa loogu talagalay shabaqaas in muxuu ahaa diyaaradaha drone-ka uu celiyo tabar kale de ruush waa waay oo fiirsada ninkii ruusha horay idin kugu sheegay waxaan kale oo dhan waa baabi'inaa laakiin drone-kan wali waxba uma hayo aydi tusu video ciidamadii ruushka u qaati ka taagan drone-kii oo wax kale inta waayeen shabaqyo isku xirxiray hawada si ay markaa uga hortagaan drone-ka. Waatay. Marka hawshaas halkaas ay maraysaa xaaladu marka waa halkaas nimankii marka ruush ahaa wali waxa ay ku wareersan yihiin sidii ay ka yeeli lahaayeen diyaaradaha drone-ka ee hawada iyo kuwan kale ee badda lagu soo daadinayo iyagana oo maraakiibtiisa la doonayo in lagu dhibaateeyo hadaba dagaalkii uu sii daba dheeraanayaa xaaladdu way sii xumaanaysaa tirada dhimashada labada dhinac way sii kordhaysaa jawigu marka halkaas marka ma fiicno marba dagaalka hadduu sii kordho qolo walba way ku sii adkaanaysaa xaaladda ku sii adkaanaysa waaye dhanka kale wasaaradda gaashaan dhigga ee waddanka Ukraine waxay soo bandhigtay dhufeysyo cusub oo ay qodanayaan kadib markii la sheegay ciidamada ruushka in muddo waxay ku jireen difaac dagaalkii rogaal celinta ee Ukraine dhulkeena ku qabsanayna ay lahaayeen ruushka waxaan idiin sheegay inuu difaac u dhigtay oo difaac galay hadda marka xog baan helnay leeyihiin Ukrainiyiinta ku saabsan ruushka inuu bilaabi doono bilaha soo socda marka qaboobaha la galo bishan September haddii la dhaafo October la galo qaboobaha bilaabanaya Yurub
وليبا ميلاهاس قبو درانا كدعاي قبوغا مركي لقالو وحاي حوكتا كوهلني ليهين إن روشكا أورو إنو ويرر سو قادو لول كالي أو عصب سو ويرر مركان ما داما الدفاع سو قوشرا يوكرين أي وحبا قادي ويسي مركا حلقا قبو بها إنو كسو بيغو عيدان كي يوكرين قبوغا يو برفكا يو وحا يو مركي دحقلان إن مركا ويرر سو قادو مركا يوكرين حتى كسي تبابو شوي ساني سالي ليهي وحاي مركا سمينا يان قدد dulka ay ka qodanayaan dhufaysi ah waliba dhufaysada gacanta ay ciidanku qotaan ma aha bahallo ka tarabiilo nooc kale oo dulka in lagu qodo loogu tala galay ayay ku qodanayaan si ay uga hortagaan weerarka ruushka uu maagan yahay inuu xilliga qaboobaha soo qaado ayadoo tuso ka tarabiilada sida ay dulka u qodayaan oo casriga ah وأتحدث عن المركز حالك وتنكاس يوكرين هل كاسو مريا روسكا وحلي هاي قصار علوسا لجارسي تليوين على قدلي يسراكيل كلين كستوسون وليك هلين أيجنا وأرجوستين وهوتيل بن أو يسراكيل يوم أيضا يوم واحد كشريين يوكرين أسمعنا دمبط كلا قد جاي نبغى كي مركز سيدا سالا يسكو هيا حالك مركز هل كاسو مرا هدبا وحي ورر أيكوسو كردا arimaha ukraine barnaamijshadeeda dambe ay kula socodsiin doona barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horeeyay barnaamijshada aynu maanta idin kugu tala galnay oo talaada ah hadii allah idmo saacada kadib barnaamij kale ayaan idin soo gudbin doonaa inta aan mar kale kulmayno fadlan barnaamijka like garay share garay dadku cusubta youtube kana subscribe saar dadku cusubta facebook kana follow garay nabadgelyo